بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين أما بعد وحن شباء إن شاء الله هون استاقى يغن إن آخريو إنا بيان علماء اي كسو سارين غارهان قيبكم إذا علماء دو مغدشو أرنتا كساب كان loogu magacdaray arday ee uu baahinayo qeybtiisii koowaadna uu baahiyey iyo xayasiiskiisiiba telefishinka la yidhaahdo bile marka bayaankii culimadan akhrinaya insha allah cinwaanku waxaa weeye bayaanka culimmada ee ku aadan filimka arday maanta oo ay bishu tahay saddex iyo tobanka shawaal kun afar boqol afartan iyo afar kuna beegan saddexda bisha shanaad laba kun labaatan iyo seddex waxaa la kulan isugu yimi qeyb ka mida culimmada soomaaliyeed gaar ahaan culimmada muqdisho waxayna isla gorfeeyeen cawaaqib xumada ka dhalan karta diin ahaan akhlaaq ahaan iyo bulsho ahaanba filimka loo bixiyey arday ee uu sameeyey t v ga bile isla markaana baahiyey qaybtiisii koowaad waxayna si midaysan isula qaateen in fiilimkaasi uu xambaarsan yahay dhaqan xumo afeed iyo mid addineed labadaba af iyo addinba dhaqan xumo inuu xambaarsan yahay taas oo dadka saameyn dadka sameeyey ku ah dambi iyo culays aanay xambaari karaynin aakhiradooda iyo adduunkoodaba ummadda ay ka dhasheenna u ah ba iyo hoog gaar ahaan jiilka cusub xilli ay dadku la daalaadhacayaan dhibaatooyin fara badan oo xagga nolosha iyo amnigaba ah sidaa darteed culimmadu iyagoo ka duulaya raadadka xunxun ee ka dhalan kara filimkan iyo baahintiisa waxa ay soo saareen bayaankan soo socda ko waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda soomaaliyeed in ay allaah ka cabsadaan gaar ahaan hay-adaha warbaahinta nooc kasta oo ay yihiin iskana ilaaliyaan baahinta wax kasta ee wax u dhimaya diinteenna iyo dhaqankeenna suuban kana taxadaraan soo gudbinta dhaqamada shisheeye ee xunxun qodobka labaad culimmadu waxay si buuxda u taageersan yihiin baaqii hay-adaha waxbarashada ay ka soo saareen kulankoodii dhacay tobankii shawaal kun afar boqol afartan iyo afar kuna beegnaa soddonka bisha afaraad labo kun labaatan iyo seddex qodobka saddexaad filimkan arday waa filim ka beensheegaya xaqiiqda ardayda soomaaliyeed ee wax ka barata dugsiyada dalka ka jira xagga lebiska ardayda dugsiyada iyo akhlaaqda goobaha waxbarashada labadaba taas oo caddaynteeda laga heli karo dhammaan hay-adaha waxbarashada oo dhan sida wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare iyo dalladaha waxbarashada ee gacantan ku soo hayay ardadan soomaaliyeed laga soo biloobo yacani xilligii dowladdii dhexe ay burburtay afar waa filim oo yani loogu talagalay in lagu suurad xumeeyo bahda waxbarashada laguna sumcad dilo ardayda soomaaliyeed waalidiinta ardayda iyo dhammaan shacabka soomaaliyeed kaas oo ummaddeenna ku tusmaynayo in ay yihiin dad ka dhintay dhinac walba diin ahaan waxbarasho ahaan dhaqan ahaan iyo nolol ahaan intaba sababtoo ah waxbarashada iyo goobaha waxbarashaduba waa buulkii ugu dambeeyey ee ummaddeenna lagala dagaali lahaa taas oo aanay culimmadu ka shakisnayn in dagaalkaasi ay ku lug leeyihiin hay-ado iyo dowlado shisheeye labaduba shan waa filim u horseedaya jiilka yaryar akhlaaq xumo iyo fasaad waayo dhaqan xumadii ayaa lagu turjumay af soomaali goobihii waxbarashadana waxaa laga turjumay wax aanay ahayn iyadoo aan og nahay maanta doorka baraha bulshadu ka ciyaarto fasaadinta iyo dhaqan rogga ummadda oo ah dhinaca xun iyadoo la awoodi karo in loo adeegsado dhinaca wanaagsan haddaba kow waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya guddoomiyaha baarlamaanka ra-iisul wasaaraha dalka iyo dhammaan hay-adaha arintani ay khusayso iyo dhammaan shacabka soomaaliyeedba in cawaaqib xumada arrinkan looga hor tago si heer qaran ah labo waxaan ugu baaqaynaa telefishinka bile ee diyaariyey fiilimkan إن أد الله وجب قذان سيدين تفيلم كان يباهن تيسبة هداد ضد مسلمين تهين ديننا أيضا أهور سيدين فساد ديناد يمد أخلاق ذل بضبة مجتمعيننا أيضا كبحين صردح وبالله توفيق بيان كسل كسوق أجيهاي وجزاكم الله خيرا